qaar ka mid ah suldaanada iyo xildhibaanada ka soo jeeda beesha Kuumade ayaa maanta shir ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Shirka mas-uuliyiintan beesha Kuumade ayaa daaranaa nin ganacsade ah oo ka soo jeeda beesha lana yiraahdo Qadar Caydiid Oogle oo lagu afduubtay deegaanada Puntland. Si gaar ah waxaa la sheegay in gudaha magaalada Boosaaso laga afduubtay. Qadar Caydiid Oogle ayaa ah ganacsade si weyn looga yaqaano dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kaletona Puntland iyo dowlad deegaanka ganacsigiisu u dhexeeyo. Suldaan Jaamac Xasan iyo Xildhibaan Xirow iyo sidoo kaleeto Aadan Cabdullaahi iyo Ugaasa Cabdullaahi Siraad Cabdi iyo Cabdullaahi Bindhe oo isaguna ka mid ah odayaasha beesha Kuumade iyo Nabadoon Cabdullaahi Fooley ayaana arrintaas ay ka hadlay. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. شركني وحكو سابسن يهي باق أن أدرينو دولة بوتلان باقاس أو كسابسن ننقنع صداء وقنع ستدا Boosaaso iyo kelelka shanaad ka shaqeysa ah magaciisana la yiraahdo Qadar Caydiid Oogle. Ninkaasi waa nin ganacsada ah, waa bulshada indhaheedii. Waxaa laga kaxaystay magaalada Boosaaso bartamaheeda, sidaanu xogta ku helayna gaari lama saarin, waa la lugaysiiyey. Toban beri ninka marba meel baa la geynayaa. Nimanka haystaana waxa ay la hadlayaan ehliyadii ganacsadaha, marba lacag bay sheeganayaan, xawaalad naloo dhigi maayo, aan ka heshiino meesha qofkii naloo dhigi lahaa, waxa unbay ku hayaan. Marka waxaan rabnaa baaqayagu wuxuu ku aadan yahay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani, taliyaha ciidanka booliska Puntland General Maxamed Cali Xaashi, iyo wasiirka amniga. Waxaanu leenahay dhacdadani waa dhacdo uguba, qof la dilo waa la maqlay, qof la afduubo oo hanti loo haysto waa la maqlay, laakiin weli waxaan la maqal qofkan waxba kuma lihi madax furashaan u haystaa. Weli wax Puntland ka dhacay maaha, waa arrin ugubo ah, waa dhacda kow ah. Waxaanay iila muuqataa in ganacsiga lagu carqaladaynayo. Waxaan aad u bogaadinaynaa howlgalka socda. Anigoo aqoon u leh taliyaha booliiska General Maxamed Cali Xaashi, aana ogahay wax qabadkiisa, daacadnimadiisa, iyo sida uu wax u qabanayo, haddana hadda waxaanu arrintan u qabanaynaa faras ordaya ayaa u lagu dhiftaa. Macnaheedu waxa weeye faraskaasi xawaaraha sii qaato. Annaguna waxaan leenahay howlgalkaasi inuu xawaare qaato ayaanu ula jeednaa. Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga xunnahay qofkaas muwaadinka ah ee ganacsadaha ah ee dhibaatada intaa leegi ku dhacday. Ninkaasi xooluhu ka keenaa inta badan meesha la yaa Itoobiya, xoolahaas wuxuu geeyaa Boosaaso, waana ganacsatada ugu xooggan ee xoolaha meeshaa geysa. Waxaan leenahay howlgalka hal laba jibaaro ninkaana. Waxaan u baahannahay in sida ugu dhaqsaha badan loo helo. Wax garsoomi karaan ma jiraan, wax la qarin karaan ma jiraan, wax walbana dadaal bay u baahan yihiin. Waxaanu leenahay oo mar kale ku celinaynaa oo naga baaqa oo naga codsiya meel walba qayladu way karaysaa, waad dhegaysanaysaan. Ninkaasi waa indhihii bulshada. Waxaanuna idinka codsanaynaa oo aanu baaq ku jeedinaynaa in sida ugu awoodda badan ama sida ugu culus ee howlgal loo qaado loo raadiyo ninkaas. Sidii raggii hore u sheegay, meeshan waxaa fadhiya waxgaradkii beesha Kuumade
oo aqoonyahankii iyo suldaamadii iyo ugaasiyadii iyo nabadoonadii intaba ku dhanba fadhiya waxaan la hadlaynaa sidii raggii ugu horeeyayba uu sheegay maamul goboleedka Jubbaland oo maamul goboleedka Puntland oo ugu horeeyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni oo dhaqanku ku xigo oo waxgaradku ku xigo oo siyaasiyiintu ku xigto oo dhammaantood aana qofna ka reebaynin baanu rabnaa baaqan inaanu maanta u jeedino waxaa la yidhi nin baa xol qabtay markaasaa la yidhi war ninka ha la dilo siyo waa inoo xeer siyo ha la sii daayo siyo waa inoo xeer siyo ha la qaawiyo waa xeer ka baxbiyo waxaas waxa maanta Puntland ka dhacay waa xeer ka bax dhaqan soomaalinimada iyo dhalashada iyo wax wadaaga iyo alayniska iyo dariska iyo midna ku fiican ma aha liibiya waxaan ku maqli jiray magafa haysta ninka odayga ah ee wardheer ka yimid ee qabdaar ka yimid ee goday ka yimid ee dhagax buur ka yimid ee intaa xoolaha ka soo qaadi jiray ee intaaba reer Puntland joogaan ama harti joogaan ama majeerteen joogaan hoos baan u gelaa anigu hadalka ee lagu haysto carma iyo boosaaso buurihii u dhexeeyey wax loo dul qaadan kara ma aha intaasoo dhan badhaadhe afmadow dhoobley kismaayo heerka meelna kuma kala baxno ilaahay baa na wada dejiyey ilaahay baa na wada dhaliyey ehel baan nahay walaalaan nahay dal iyo dadba wuu naga dhexeeya xoolaha ugu badan ee Puntland la geeyo waxaa laga qaadaa gobollada Soomaali waxaa laga qaadaa Kilalka Shanaad baa laga qaadaa waxaanu moodaynay inaanu ka daleena inuu boqorku boqor noo wada yahay boqor daarood yahay in Siciid Cabdullaahi Deni madaxweyne noo wada yahay hadalkii habeen hore uu ku hadlay madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo maanta waxa boosaasa kor yaalla ismale khudbadiisii habeen hore kowda luuliyaan dhegaystay dariskuu ka hadlay abaartuu ka hadlay kilalka shanaad say xoolihii u galeen ay ugu dooleen naq ugu doonteen buu ka hadlay maanta raggaa ninkii la dhashay wuxuu ilaalinhayaa wixii la ahaa caraawada buuxisay wallaahi waxay ilaalinhayaan wixii la ahaa ee maanta meel nin rag uu dhowrtay inayna maraynin waxaanu leenahay oon cod dheer ku leenahay oon Puntland u sheegaynaa oon boqorka u sheegaynaa oon Suldaan Ciise u sheegaynaa oo nabad Islaan Ciise u sheegaynaa oo reer Puntland maamul iyo dhaqan iyo ganacsi intaba u sheegaynaa saaka goday iyo dhagax buur iyo wardheer iyo meel walba waxaa dhooban gaadiidkii iyo ganacsigii heerkaas u lahaa xashaa lillah weli maana go'aansanin weli waa idin sugaynaa weli inaadeerow walaalow boqorow madaxweynow talow baanu leenahay wixii intaa ka dambeeya anagu ninna gacanta ma qaban karo anigu hadda nin reer Jubbaland ahaana nin kuumaduhu intuu ka qabsada Kismaayo nin maxamed islaam oo jooga oo maamulku dhisan yahay kuma wareejin karo badhaadhi iyo afmadow iyo buura aynu si dhaba u wada hadalno dhulka dowlad baa ka jirtee jamaad ma nihin maamul baa ka jira maamul weliba dowlad u dhiganaa ka jira Puntland waxaan rabnaa ninkaa in xorriyadiisii loo soo celiyo oon shuruud lahayn 30 kunkeen 40 kunkeen 50 kunkeen midna ma qaadan karno madax furasho markaan ka bixin lahayn ha la dilo nin la dilay nin baa loo dilaa waa takanadii baa la yidhi aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaanu cod dheer ku leenahay ninkaa xorriyadiisa ha lagu soo celiyo haddaanu nahay beelweynta kuumade walaalnimo cabashaanu ergaanahay weli berri ergamanihin بري دمبر ارجمنهن السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد النغوة باش كومة ديقن مقالة مقدشو وعن هالكن اسكوغور نميد لباتو نوسو يرتي دولة قبلات كبنت الان ميلا بضلنا لغاية هالي لبكاس waxaan rabnaa inaan baaq u dirno dowladda Puntland qaas ahaan madaxweynaha
waxaan ka rabnaa inaan u dirno baaq isimada Puntland iyo boqorka Puntland Soomaaliyeed ee Puntland qardho joogo waxaan rabnaa dhacdo ugu baah oo Soom qas ahaan Puntland uub ku ah oo ka dhacday magaalada Boosaaso in nidaamkii aan ku maqlayn meesha la dhaho Liibiya magafihi la keeno Boosaaso oo dadkii ganacsatada xoolaha idin keenayay oo cashuurta ka qaadanayseen lagu afduubanayo barnaamijka walaaleyl waxaan rabnaa in laga hortago barnaamijka haddii laga hortagi waayo dhibaato weyn baa ka dhalan doonta fitin waxaa la yidhi daba la qabto male madaxa la qabta ay leedahay fidnaa ka socotaa meeshaas fidnadaasna cid walba way saameyni meel kastaana ardaal baa jooga laakiin waxaa la rabaa ardaalku inuu leeyahay aqyaar ka dabategi oo ka qabani waxaan leenahay madaxweynaha Puntland iyo ismada Puntland fitintaas dadka walaalaha ee wada dhashay oo isdhex yaala ee kala gacsan kala ganacsanayo kala guursanayo isu martinayay yay saameyn ku yeelan arinta waxaan qabnaa in dadaal badan la geliyo in juhdi badan la geliyo waayo nimankaas waxay sheeganayaan madax furasho nin xoolo soo kixiyo dekedda ka dhoofinayay Boosaaso oo lacagta idin keenayay in haddana lacag kale cashuurta aan ahayn oo madax furasho laga qaato sax ma waxay keen doontaa in dadku ay ka weecdaan Boosaaso waxay keen doontaa in isdhexmari waayo waxay keen doontaa in dad badan meelo badan kala duwan laga afduubto barnaamijka waxaan leenahay sax ma aha waxaan ku celcelinaynaa habeen iyo maalin waa in laga hortagaa waa in gurmad la sameeyaa ardaalada waxa samaynayo waxaan ognahay in aqyaar ayan soo dirin laakiin ardaal kastaa wuxuu leeyahay oday qabto guri buu kasoo toosaa sidaa darteed waxaan leenahay nimankaas fitin bay soo wadaan soomaalida waxay tiraahdaa weeda iyo ficilka maxaa kulmiyey maalmahan waxaan ficleen baa dhigay maqlaysay haddana ficilkii baa lagu daray warka jooga waxaan leenahay walaalanahay isma culaadin karno isma dhibaateyn karno xoog wax iskaga ma qaadan karno barnaamijkaas si mideysan oo tolnimo ah oo walaalnimo ah in laga hortagaan qabnaa ninkaas in xoriyadiisa loo soo celiyaan qabnaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat bismillaahi raxmaan raxiim waxaa weeye arrintan meesha odayaashu isugu yimaadeen horta dad raggan meesha fadhiya waa isimo iyo xildhibaano iyo mas-uuliyiin saraakiil sare weeye raggaanu meesha fadhiya arrintaas mugay leedahay waad garan kartaan haddii intaas isugu timid magaalada Muqdisho aan joognaa nin odaya oo sankor qaba oo ka ganacsada Boosaaso oo xosida horeyba loo sheegay xoolaha geen jiray meesha saaxiibadiisii kalena ama ay Boosaaso ku sugan yihiin ama ay kililka ku sugan yihiin ayaa la afduubtay toban beri yuu afduuban yahay ninkaasi waxaa weeye dowlad goboleedka Puntland dee waxaan moodeynay meelaha ugu amniga badnay dalka sidaasaa loo yaqaanay moodeynay mahwaal way ahayd laakiin hadda ceeb bay ku tahay arrin geeli waxa la yeelay labada dambe yuu habeed ku lahaa labada hore hadduu ku darsado wagadu la soo baxay horta sheeko lala soo baxay weeye hadii Itoobiya loo dhiibay oo waxba meesha laga qabsay ee dadku mar dhegtooda ku dhacday arrintii waxaan daaweynayba waa daaweynay waa laga baskooday haddana gudihii baa lagu afduubay waxay noqonaysaa iyaduna waa sheeko hor leh oo loo joogin dadkana dad warxumad tashiil oo dadka isku dhufanaya ehelka ah ayaa ka buuxa carada waxaa la rabaa Puntland inay aragtidooda iyo amnigooda iyo wanaagii ay ku shaqayn jireen inay laba jibaaraan oo arrimahaasoo kale ka taxadaraan baa la rabaa hadda ma garan karna sabab ay ku dhacday nin sanad walba intaasoo kun oo xoolaha keeni jiray meesha oo ragga ugu muhiimsanaa ahaa oon siyaasad ku jirin oo waxba ku jirin oo cashuurta keenayay Boosaaso
sababta loo kaxaystay halka loo geeyay waxaan u aragnaa amuro hor la inay yihiin waxaan anaga nala quban inay Heerbudlaan arintaas ka xilsaaraan oo madaxweynuhu u horeeyo oo dadweynuhu ku jiro oo ciidamada amnigu ku jiraan ninka boosaas lagu wareejinayo iyo dhulka carme ereedeeda haddii reerkaasu reer weyn oo reerihii Soomaaliya weel baxsanaaha weeye oo garanaysa u fiijignaa oo amniga badnaa ma garan karna arintaasu si ay maaragtay neglijansa u noqotay arrin la fududaysana maaha waa nin lixda jira oo sankor qaba oo ganacsada oo waddanka income iyo dhaqaale soo gelinayay dadkuna dad wada dhashay weeye dadka waa la isku dhufanayaa dadkii saaxiibaba waa la isku dhufanayaa dadka wada dhashay waa la isku dhufanayaa beryahan haddee waaba la isugu tayo reerku hal magac buu ku kulansanaa dee hadda waxaan u arkaynaa arrintan inay arrin mugla tahay oo isku dhufasho ah oo xun maxaa yeelay nin odaya oo toban beri la wareejinayo xanuunsan waxa weeye halkay ka gaarisay walaalkiis baa ku dhintay Hindiya oo nin isbitaal loo geeyey oo ninkii ma garanaysaa ninka walaalkii ah asagoo isbitaal ku jira ayaa la yidhi ninkii waa laaftubtay wuu dhintay wadnaha istaagay dhibaatooyinkaasa xataa meeshii ma garanaysaa soo galay arrin sahlan maaha dadku way isluubaysanayaan ragga naga hadlaya isluubaysi baa jira waa la ma garanaysaa dadka yacni wixii hadalkii farxalkii hoos baa loo dhaqayaa ilmaad riyaalo arrintaas iska xilsaara 24 ka sax soo socda annagoo idiin mahadcelinayna dadaalka hore samayseen waxaan ka codsanaynaa inay dhagtanadu wax kala maqasho afar tuug oo ku dhex wareegaysanaysa dalka lama qaban waayin waxaa yeelaysaan arrintaas xoogga saarayayna inoo keenin tafaraaruq iyo waxaanan magaranaysaa aynaan doonaynin inaan hadda diyaar u ahayn waanad mahadsan tihiin لله هذا الكي ودبتشو خيار تماشا فريدة سرا الدين تا رنتي اي كاه اللهم بان دبتشو رنتي وحي عنده لها ويجيلهين سيدا اي وحال لين بان وحال ليا وان بحانكونا كتا كيدين ايا waxaa Soomaalidu tiraahdaa labadii la isku xanto ay isxumaynina la yiri ay isxumaynina waxay la tahay hadda wax sheegi mayna kale oo hore waxaynu sunnahay waa la ogyahay dadku waa walaalo waa ehel laakiin haddii walaalo way subxaanku way isku qalloocdaan carab iyo ilkaha isugu dhowo waa isqoobaan laakiin middani way ka duwan tahay waa qaab aada u qaab daran weeye oo wax laga soo gudba weeye waayihii dadki inta la afduubto bacda lagu dhejin jiray lacag sheeg la dhihi jiray ee laga maxaan ku dhahdaa lagaga cabaadin jiray qofka Soomaaliya waanta way ka soo gudubtay midda kale ade budline waa curadkii isteediyada Soomaaliya weeye waa gobolkii ugu horreeyey ee ismaamulka sameeyey ee federaalka sameeyey ee lagaga dayday weeye iyadoo sidaa hadda inay dib ugu noqoto oo wax laga soo gudbo ay dib ugu noqoto iyo afduub aad baan wax u nahay runtii aad baan wax u nahay arrintaas iyada anagoo og in lagu hawlan yahay oo aaminsanahay in lagu hawlan yahay hawsha haddana waxaanu sii adkaynaynaa in si degdeg ah loo soo afjaro hawshaas hadra ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxaa lagu la'aa deegaanada maamulka Puntland Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan telefishinka Star Muqdisho hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.